وركا ادونك يوايها جوغا وحان مركز تبا لغا واي كارين او صان نقلوغا. السلام عليكم بيلود كي هريال مفرديا وريال اغاسي محمد احمد حسن عوكي مقعاي مقاها تشري او عبد القني بيلود او حفيز كي هريال محمد سعودي ولا وريا ملي روض النور صفر لذا سعودي ولا محمد وندوه وندوه خير وي سعودي وريال تي في صاحب وندوه هي ادي هاد بلو ندوه هي استني محمد صاحب هذا يا كوبي سعودي وين يا مركله حفيز كي هريال تي في محمد احمد حسن عوكي وطبعا اسوي نو قرانيسان الله نحرجنا كورابيه أبيه وها بقركي صحافدة صومالي ده صدق كنا لا صاحب كي ميكروفون كا الله نحرجنا كورابيه تدوبيه طبعا كي بيشي كوبيه طبعا الله ما كون يشرب يه طبعا كوجيريو ده يدل كي توبيا تاني يوم تكيد بيسى وقت قاسي طبعا وحاسو وين بالشدة صومالي ده اللي جهه ده يقولوا بتوه بقى يسوي يتبين داركي awke iyo sidoo kale kaalinta awke oo banaanayd oo ilaa iyo haatan saxaafada Soomaalida marka la joogo aan la buuxin hadaba waxaan bulshada Soomaalida dabcan la socodtiinaa laga bilaabo maanta maxamed axmed xasan awke waxa uu si rasmi ah uga mid noqday kuna soo dhaweynaya bahda Horyaal TV oo laga bilaabo haatan oo ka mid noqon doono barnaamij soo saarayaasha iyo sidoo kale mushamacyada shida Horyaal TV waxaan rajaynaynaa dabcan maxamed inuu buuxin doono alla naxariisana ka waraabiyay walow ay yar tahay cid buuxin kartaa booskii axmed xasan cawke balse maadaama aan maxamed dab yar shidaynin oo maanta cawke oo yari uu yala fadhiyo allah uu raxmadee nooc kasta u tahay runtii waxa weeye waxaan arkayaa inuu buuxin karayo kaalintii aabihii allah uu naxariistay isla markaasi barnaamijyo macno leh meeqaamkii looga bartay axmed xasan cawke ilaahay ha u raxmadee iyo doorkii uu ugu jiray bulshada soomaalida iyo weliba doorkii uu ugu jiray bahda saxaafadda soomaalida oo calanka u siday ahaana boqorka saxaafadda la wareegi doono hanan doono allah ha u raxmadee booskii cawke isla markaasi barnaamijyo macno leh oo ka baxa Horyaal TV uu soo saari doono mar kale maxamed walaal uu kugu soo dhaweynayaa Horyaal TV sodo waan ku dhawahay abdiqani aad iyo aad ayaad u mahadsantahay jasaaka allah khair allah naxariistay hota aabo booskiisii laba buuxi karay waa sida aad adig wax hadalka hadda kamaradaha iyo khasaafadaha waa runtaayo dee saxaafaddii way ka maqneedo wax dhididiga dhacay waa diga arkaya waa markii ugu horeysay aan tv soo istaago meelaha yare maqaxya yare dee banaanka wada iska garasaaye makiin hado dhawa qaraxda mooyaan laakiin tv aan imaada iyo shaqaale aan ka noqdo waa markii igu horreysay aadna waa lagu dhowahay inkastoo nacaabadna la gaadhsiin karin booskiisi Horyaal haddii aan ka hadlo hota waa meeshii sayid allahu naxariistay aabahay saaxiibkii isagana naxariistanaa ilaahay ka waraabiyo waa waalidiinteenii oo dee isagana saaxiib lilaahi ahaaya waxaan ku xasuustaa Horyaal su'aalihii dee nugniyad miyaan ilaa mise lig gantaalada adkaa ee uu sayid iyo siyaasiga marka maanta oo nasiib ugu yeeshay meeshii ugu horreysay tv oo aan ka shaqo galo iyo halkii aan xiiseynayay ereyada macquulka ee yaalay inkastoo imikana dee saxaafadda sanadkii hore sanadkan imika beelood ay dabcan dhifran u dhaxaynayo oo dhifran u dhaxayo way marka aynu ka imanno horta diyaar baanahay oo dee nimankii sida adag ii dhiirigeliya ee ii keenay horta beelood baa daawadayaal hawshan oo dhan iyo inaan halkan imaado ilaahay anagu asturo aabba lama gaadhi karo waa laakiin kabas kabas iyo qaar kalo badan baynu qaraacan hadduu alla ilaah waana ku soo dhawaay muddo 8 sano ku siman codkii cawke dabcan may maqal daawadayaashu maxamedow bal codkii cawke dee cawku maan hor fadhiyaa baan odhan karaa oto codki waa kan aan ku hadlayo wararka adduunka iyo waayaha jooga waxaan mar kastaba laga waayi karin oo soo noqnoqda aad uu mahadsantahay maxamed si rasmi ah anigoo ku hadlayo gudaha babahda Horyaal TV afkooda waxaanu gacmo furan mar kale kusoo dhaweynaynaa walaalkayo maxamed axmed xasan cawke waxaanu idin ballan qaadi doonaa in barnaamijyo dabcan xiiso leh oo ka mid a barnaamijyada ka bixi jira Horyaal TV iyo kuwo kale oo xiiso leh oo dabcan uu la imaan doono maxamed dhegeystayaasha iyo dadka kale ee ka yar dhex gala aan ka boob iyo xusuusidii caawiya xabeyska laga tagi maayo
خصوصي أحمد حسن عوكي الله ورحمه ده أي طبعا أنا دين هو بقى إن أمريكا اللي دبوا طالع عن دوتان برامج كي عويس كه يعوكي يعوكي أيو دبوا سو علم دونا محمد أحمد حسن عوكي إيه ولي برامج كله أو حسرة أو طبعا مقام كي أحمد حسن عوكي أو ريال تي في هذا لو كان يبيعه صندوقان